إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. مدرسة دو سامي بن سيد أي حفلت قلن جبين أو قبطي سيديد يطمان أرضي أورد ما يستي حفتين تا قرآن كي كريم كا كواسو هل كاسي لغو قدون سيي شهادو جين إيا هد يدوكا كوبان قلن قرآن دا ما يستيران أو لوغو تلقل إينا يكسي وطان وحبرشدو دا دينيغا مناسبة دانو كا قبسون تي هول كا الهدى وحا كاسو قيب غلي علماء الدين ما ملكي معلمين تا مدرسة دو سامي بن سيد والدين أرضي يمرت شرف كالي غورين وحا هل كاسي كادلي مامولاها مدرسة فارح حسين عبدي كوري هرئيسو يدن بيسو إلهي سبحانه وتعالى بينو مهدنينا إنقو سو كل ميي حفلة دن خير كبادن تذكا كسو قيب غالي حفلة دن باركيسن إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسي لوغو احتفاليو إيسو كتيرا والدين يمحايا يتولي معلمين تجامعات يكون محد كبا معاهد دبا yar oo weyn dhamaantiin waan idin mahadinayaa markasta aad waxaan mahadinayaa ummahaatu da'wa hooyooyinka da'wada oo ruuhaanti da'wada u heelan malcaamada waqtigii la furay waxa ay ahayd bishii 12aad waxaan sheegay bishii 10aad sanadkii 2012ka ayay ahayd waqtigii la furay ruuhaanti waqtiga malcaamada la furayay ardayda aan ku furay quraanka waa ay dhameeyeen anuu waqtiga aan secretary ga dhigan jiray wax ardayda ayaan quraan u dhigi jiray xaafada ugu dhigi jiray waqtigu iska yar waxaan u tahaniyeeyay oo u bogaadinaya ardayda quraanka dhameysay ayaan u bogaadinayaa u tahaniyeeyay een ardayda tiradoodu waxa ay dhantahay 18 dhantahay oo sanadkii hore ee la qaban lahaa waa tii xanuuno iyo waxay jireen oo inaga kala rideen xafladda marka arday sanadkii hore iyo kan ayay soo gaadhay oo arday baa jirtay dhowr goor dhameysay jaayisooyinkoodii ee shahaadooyinkii iyo jaayisaadkii waxaynu ardayda ugu talagalay jaayisaad run ahaantii ardayga waxaa la guddoonsiin jiray oo ruansan aan guddoonsiin jirnay maxay ahay tolay waxa la gudoonsan jiray kitaabka iyo maxay ay tahay shahaadada laakiin hadda waxaan sidii bal hor u yara socdo ardaygu wuxuu ka faa'iido oo quraankii aad ugu tabaxuro oo quraanka uu ku xeel dheeraado oo tafsiirkii quraanka uu marsado oo uu ka bogto waxaan ugu talagalay maka in ardaydu jaysa u saano qalin quraan isku dhan ardaygu si uu hore u sii socdo oo maxay ay tahay quraanka tafsiirkiisa uu ka barto een inta ka bacdi ardayda waxaan aad ugu dadaalaa shuruudaha iyo qodobaha aan u dhignay aawadeed waalidku inuu ubadkiisa dareemo haduu hal maalin garan waayo sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay qaar ka mid ah culimada diinkii ka soo qayb galay munaasabadaasi waalidiin arday iyo xubno kale oo ka tirsan marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi kuwaas oo dhamaantood u hambalyeeyay ardaydaasi waxaan in xusuusinaya runtii maanta waynu dareemaynaa dhalinyaradeena maanta sidaasay quraankii wada dhameeyeen oo marka aad jaahoodi aragto aad ugu farxaysaa kuwa iyaga ka horeeyeyna markaad aragto qaarkood badan baad naxaysaa sida ay xaaladuhu yihiin waxaana dareemayaa maanta waa waqti baynu joognaa macalimiintii aad inoogu badan tahay oo maanta markaa quraanka u barataan sii gudba sida sheekhu sheegayayo maaragtay kutubta kale iyo ma fadhiista xilqadaha qur-aanka fadhiista oo xilqadaha xadiiska fadhiista oo xilqadaha fadhiista maaragtay sirooyinka fadhiista oo hal la wado na kiciyay oo aadka usii wadayna waxaan leenahay ha laga sii faa'idaysto oo cilmiga iyo diinta la barayo culimmadu u taagan tahay tadbiiqeeda iyo dhaqankeeda ha la keeno nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه قرآن آخر يقول لي النبي صلوات ربي وسلامه عليه محايا لبالنت قيامة وحيمنا يا إساقا وشفيعا قاضي ضدك مركا أصحابتي سيأخرين شري وعقل النبي صلوات ربي وسلامه عليه يقول لي يقال لصاحب القرآن
كي قرآن كأو صاحبك آخره جريه فهان سنائي معنه سجرنا يكوت تدبره وحوال سبحانه وتعالى لغورنا يا ابن نبي صلوات ربي وسلامه عليه اقرأ آخره وارتقي كرمرك درجوين كتنادا وارتل كالدق دق بألليه كما كنت ترتل في الدنيا سيدة الدنيا دي وسوك لدق دق جرتي فإن منزلتك بوسك أقو وحوي عند آخر آية تقرأ به آيات قدام بيساد آخرين إيسو بمركة بوسك أو كوية كانية قفك مركة آخرية هل حرفه كم إذا كتابك على سبحانه وتعالى فلو به حسنا وحل لي هل حرفه آخرية حسن وكوية لي آياته فهو القديم المتنزل وجميع آيات صفات أمرها حقا كما نقل الطراس الأول وأرد عقبتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيله قبحا لمن نبذ الكتاب وراءه وإذا استدل يقول قال الأخضل إن حالة بطن بيقال أسوك المايو حتى إلبو بيقال إشوان كسو بيتلي إن مركا وحبرشاد كالو إن إسكول كانا وحكا بحيا دوكس ساري بخاطر إن شاء الله وحيرو غارسي marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu dadkiisa anfaco oo aniga anfaco oo waalidkiisa anfaco oo cid kasto oo ehelkiisa anfaco alihi wa sahbihi ajma'in an assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh an salaanta kadib waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardayda quraanka dhameysay iyo waalidintii ku soo tacabtay iyo ardayda insha Allahu iyana ku guda jirta say quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay u baran lahaayeen nabigeenu salawaatullaahi min rabbihi wa salaamuhu alayhi dadku say u kala khayr badan yihiin deesaga sheegay khayrukum man ta'allama alquraana wa 'allama khayriyadaas oo markasta oo muslimiinu si yimaadaan if ya akhiraba de muqanaysa ifka acmaash ugu waaweynu sameeyno salaada ayaa ugu weyn salaada waxayna tujinayaa oo la horaysiinaya qofkii quraanka inoogu badiya anki waxaynu ka dhignay waxaynu caruurta uun baro waalidkii caruurti buu diraya quraanka wax xifdiyaan laakiin inta ay macaamada ku maqan yiin adiga ku dhaada quraanku waa kugu waajib inaad xifdido oo aad baratana de waa lagaaga baahan yahay qofna hadaa quraan barto noloshiisa adduunyo tiisa aakhira midna ha u biqin saa awgeed aynu quraanka ku dadaalo anu in badan baan macalin quraan aha aan aad baan runtii ugu mahadnaqayna aan madrasada runtii waxa weeye soo saartay ardayda runtii aad ka qiimaha badan ee hortii na fadhida ee runtii waxa weeye xifdiyay shaygi ugu qiimaha badnaa koonka oo ah kitaabki Ilaahay runtii waxa weeye walaalayaal wax lagu dadaalo wax waqti la galiyo wax waxa weeye qofku uu 24 ka saacadood ba hammigiisa iyo waxa weeye waqtigiisa baa galiyo oo uga qiimo badan kitaabka Ilaahay ma jiro sidaas darteed markaa walaalayaal wax loo baahan yahay runtii inaynu dhamaanteen waxa weeye kitaabkaas aynu wada xiftino oo wada qaybno oo tafsiirkiisa iyo macnihiisa baynu faano macaamada ugu horeeya macallin Faarax Hussein Cabdikoore iyo macallimiinta kale ee la shaqeysa kuwaas oo ku dadaalay ardayda asay u soo saari lahaayeen arday dhisan haday tahay muxuu ahaa quraanka haday tahay carabida haday tahay edaab iyo akhlaaqba marka saddexaad waalidiinta ayaa waxaan mid ma faraya ardaygu wuxuu tagaa goobta waxbarashada aroortii salaad hore waalidkuna waa u diyaar garaya ardaygu suu tago goobta waxbarashada taagu muhiimsan waxa weeye ardaygu marka ka yimaado goobta waxbarashada in lagu maamulo oo lagu adkeeyo taasoo keenaysa in ardaygu si qurux badan uga soo baxo wuxuu doonayay oo ahayd inuu gaaro inuu si qurux badan u gaaro meeshii doonayay inoo fudaydiyay inagoo ku maamusayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa runtii shay weyn ama kitaabka Ilaahay oo la maamusayo waa mudan yahay runtii xaqna waa u leeyahay xaflado badan oo la isugu yimaadana isaga ka mudan in la maamuso waxaynu joognaa xilli caalamka ay ka taliso cilmaaniyad iyo dimuqraadiyad iyo kufr iyo belowna ay ka taliyaan wixii islaam maamusaya ama laga dareemona la jecel yahay in hoos loo dhigo ninka markaa xilliga doonaya inuu kitaabka Ilaahay kor u qaadaa waxa weeye wuxuu ka hortegayaa daad
yamuuchada socon ayaa buu rabaa inuu ka hortago culayskeeda leedahay marka xeelaha ilaahay inoogu nimciyay inaga waxa kamida ilaynaan waxa lagdanka badan wax badan naga soo gaarin aynu xor iska nahay oo kitaabkeena iyo diinteena saynu doonaa inuu maamulayno ilaahay nicmadiisa subhana wa taala raadeen marka walaalayaal runtii een daacwadeena in maanta wadno een waa sax oo marba marxalad bay maraysay sida culimadu ku soo sheekeyeen bay soo martay laakiin raqba waa ku rageedee wax loo baahan yahay maantana tagyiir baa loo baahan yahay maanta waxaan u baahannahay khayrkeena gacanta ku haynaa in isbeddel keeno